الله الله ويلك عيالك اللي على قرب عيالك انا هبر waxa cawska laga xiqaaq ila islaameed ugu qayliye oo waxa weey dana islaameed daalo iyo majeertaan iyo baahanta ku xigay waxa weey guryahooda xoreysanaya kala reer tolka wax u sheeg ayaga sida cawaanti waxa weey istul fuushan waxa weey ayagoo qaaqaawana isfuufushan yihiin inta cabeene qamri iyo baqti kala dadka waayahay baqiiq boy waxbaan ka dhihi doonaaye bulshada Soomaaliyeed ayaa laba u kala qaybsantay dhangadii xalay madaale ula dhax qaaday dhalinyaradii xeebta liido ku caweynaysay baa laba lagu kala qaybsamay madaalo waa saxan yahay iyo madaalo waa qaldan yahay arrinkaas raba xaq inta looga admaa halkan on ku cibaadeysanayna aniga idinkaba waxbaan ka leeyahay goor dhow madaale oo saxaafadda la hadlana isla gudoomiyii weeye wuxuu yiri moota bajaajka taargadeedu ay tahay A iyo B kaliya shaqeyn karta B C E D na keed ha galaan F E G talaada shaqeeyaan zad iyo jamacad ujeedada loo golleeyahay ee dawladdu hadda ay degsatay ee dhalinyarada bajaajka in lagu qiyaamo la rabo ayaa rabaa inaad iga gaarsiisaan wiilasha bajaajka wata sameecadooda ku xirta hadalkan waa xaq lagu adimayo qishka u sii sheegaya maalinayna uga doonaan waliba ma dheera waayaan u soo laabto mar kale igaarkii cayr baqiiq boy waaciyay qaaq waxa la yaabay anigu madaalo ugu qaldooyaa abgaal waa iska aflagaadee madaale waaba gudoomiyihiisa wuxuu rabaa ka sheegee booskii abgaal toobigaas intay ka soo galaan micnaha qofka markuu baqiiq yahay oo xigmadii qardadam ee ka gasho hadalkiisa meel loo raaca mal laakiin waxaan rabaa anigu hadda kan jeedan looma quuree abgaalkii aan ka beermow ninka habar gidir yaan loo caayin wax uu doona ha sheego baqiiq boy ar male baqiiq sideeda kelmadda baqiiq ahna habar gidir iyo abgaal iskama hor keeni karto markii uusan idinku dirin reerkaasi mana matalo waa baqiiq boy aniguna sideeda cafis uga yahay laakiin kan haddaan dhuuso marrab ugu tegi lahaa wallaahi ushi madaalaha madaxa kaga garaaci laakan ilaan hadal waxba looga matalayo waa baqiiq hadal ma leh luuqadiisana garan maaye waayahay madaale xalay dhacdadii uu sameeyey muuqaalkaas waa daawateen ku soo celin maayo waa lagu kala qaybsamay qaar bulshada ka tirsan waxay leeyihiin war ninkan waxa uu dadka uu garaacayo karaamay leeyihiin gabdhahaas iyo wiilasha inuu sida xisbadii shabaab u la dhax qaado xogaa waa xigmad xumo mas-uuliyad darro weeye leeyihiin qaar waxay leeyihiin war waxan waa munkar madaale ficil fiican buu sameeyey ilaahay khayr ha siiyo bulshadii saasay u kala qaybsanta 50-50 weeye marka waxaa rabaa garta markay noocaas tahay xaqa in lagu adimo loo soo dhawaado microphone loo soo qaato lagu adimay u baahan tahay oo bulshada hal dhinac loo jiheeyo waa kan marka horta madaale aniga halkan kala joogna siyaasad ahaan waad ogtihiin oo waad wala socotaan inaan siyaasadiisa diidanahay waaya laakiin qofka 10 arrin naga dhaxayso 7 qodob 5 qodob waa ku diidi karaa inaan wada diido qofka waa jaahilnimo hadda madaale dadka diidan saddex ay u qaybsamaan bal haddaan runta idin sheegaan munaafiq ma ahay qolada koowaad horta ninka waa abgaal soo maaha hadduu mar abgaal yahay shar iyo khayr wuxuu la yimaado waa abgaale dee ha la caayo qolada labaad waa CBB oo lacag laga jartay gobolka banaadir filinka waa joojiyay filinkii hore ee farmaajo wuu joojiyey war lacagta ama ay soconee 10 kun 5 kun 3 kun 2 kun ama ay soconee talaabo kastoo sameeyo shar iyo khayr waa kugu diidana qolada saddexaadna isagay jiljilayaanoo halka sano uu joogay leeyahay war gobolka banaadir shaqaale ma iga dhigtid dadkii oo dhan shaqeyn rabaan dadkii oo dhan shaqo lama siin karo hadna waa ku caynaa marka qof ay wanaag ka tahay caydiisa ama dhaliishiisa daacadnimo ka tahay horta walaahi waa yari aan munaafiq ma ahay asagana waa diidana siyaasad aan ugu waayahay waxaan rabaa marka qolada ku doodaysa wixii xalay munkarka uu sameeyey horta waxa xalay dhalinyaradaas liida joogtay anigu xamar 2 jeer aan tagay hadda sanadkii la soo dhaafay gudihiisa 2 jeer liido iyo boosh iyo xamar ama habar gidir hadagta geesa ka tagto ama abgaal geesa ka dag ama murusade meelaan horto baqiiq la isaga siinin oo cirbada la isku durin oo kaniin la isku durin ma jirto horta gudoomiyaha waxa leeyahay liida xaq boosh tag meel kasta horta waxaan ka nadaano oo bilow fiican ku noqoto dadka ku doodaya ee qof in la karbaasho oo wiilal iyo gabdho la garaaco karaamada laga dilo dadka ceeb weeye oo xisbadii shabaab ma noqdo waxa leeyahay gabar la soo korsado soo qaan gaartay oo wiil la dhasho wiil uu dhalay oo meeshaas kaniin la fadhiso kaniin xataa ka daa oo xashiish ka daa oo qamri ka daa
aan wanaajina xataa wiilal la xaweynaysa ka ajnabi ah ilaahay raalli muu ka yahay bulshada meel fiican iyo wax fiican loo sheegaa fiican dantaadii qofku waxaa isku diidan tihiin waa gaar madaale caro ilaahay oo nagu socoto unbuu naga yeeray qaraxa dhacaya baaga muddada jirta baaba aan Soomaaliya muqdisho gaarka u ah wallahi waa caro ilaahay billahi tallahi waa caro ilaahay haddii uu bilaabana si kasta u diidanow waxa ilaahay u raalli ka yahay waa lagu raaca hogaamiya xadiiska nabiga maal ilaabay munkar halkaad ku aragto dhangad la dhaxqaad ma awoodi weysay carabka ma awoodi weysay qalbiga ka nac ma xadiiska nabiga la beeniyay iyadoo siyaasad iyo hunguri iyo dana gaar loo socdo war madaana anaa kula mucaaradsan tanse waa tii xisbullah dalku waa labo sida wasiirka gaashaandhigga uu sheegay jaamac tiktok wuxuu yiri xisbullah iyo xisbul shaydaan anaga xisbullah ayaan nahay siyaasadda isku diidi karnaa laakiin wax kasto ilaahay u raali ku noqonayo dad muslimiin aan nahay waa inaan ku taageernaa qofka hogaamiyaha noo ah madaalow qasamu billahi waa markii ugu horeysay oon kugu taageero haddaad dan leedahay gobolka shaqo aad ka rabtid siyaasaddiisa kale u diidan tahay qodob kuu furan waaye waana kuu taagnaanayaa laakiin inta aad madaale mucaarad isleedahay diinta una yaa looga bixin ilaahay nebi noo soo diray nebigaasna xadiis dhan buu ku sheegay munkarka hala suuliyo ka bilow liido ilaa boosh suuli baan ku leeyahay intaas waa cibaado sheergareeya qofkii siyaasad ku diidan yuusan meel kale u soo marin qaadka halkaasaa laga soo dejiyaa canshuura xamar looga qaadaa duruufta qaadka xasan sheekhna ma sharaxi karo madaalana ma sharaxi karo anaa idiin sharaxaya qaad xasan sheekhna ma rabiyo madaalana ma rabiyo walaa mahad salaadaana rabin qaad qof rabta horta ma jirto laakiin maxay tahay dhalinyaro badan oo agoonaa lagu koriyaa qaadka dhalinyaro badan baa noloshooda ilaahaye lagu beelaa isteebaana munkarka loo jaraaye lama daawan karo hooyo jaad halkaas ku gadaysa kabar iyo niman iyo naaga isdhex fadhiyo oo wada caweynaya ama keniina ha laqaan ama bakooro dambe ha laqaane ma la fiirsan karo bulshadana qofkii hogaamiyaha u ah ee wax wanaagsan qabta waa lagu taageeraya wax ka tag saaxiib wax ka tag dad muslimiinaan nahay walaashaa ma rabtid in halkaas la geysto walaashaa intaa dhashay ma rabtid inay wiil la caweyso waryaa masaajidka cali jimcaale oo gabdhiyo wiil salaada ku dukanayeen isdhex galeen beeraali gelin laga bixiyay oo bulshadu ka carootay kuwa shiishad cabaay qamri cabaay xashiish ma dhaqanaa u leenaa dad islaam nahay waryaa hadduu nin gaal imaado xataa ul dhaxmar waa inaan ku taageernaa waaba igaarkan abgaal waaba igaar muslimne aan kaga gudbo halkaa qodobkan hadda marka madaalaa ku diidana fiiri waxaa la rabaa qofka wax ku diid wax ku yeel positive wax ku cabir cadiifad qabiil iyo nacayb kale iyo dan adi aan leedahay ha ku cabirin qodobkan kii hadda aan ka soo dhammaaday diinta muslimkaa ugu adeegaynaba tan soo maaha maanta wuxuu sheegay isla madaale bajaajleeda a iyo b taargadaas kuwa leh baa beri shaqey karoo ku dhahay kuwa kale hala xero hala dilo maanta waa la xabadeeyey waxbaa ku dhintay ilaahay ha u naxariisto bajaajleeyow soo dhowaada intaana meel ku qorta iga gaarsiiya bajaajleey dhagaha fura wixii hore idama quseyn idinka tanaa idin quseyse ilmo badanaa laga bilaa bajaajka hooyooyin waalidiin badan baa bajaaj laga bilaa taasaan taageersanaa aniga dhalinyaradaasaan taageersanaa laakiin mid kaniin intoo caba baq waryaa aabbaha kasoo tagay masaa wiil islaameedoo baktiga ag fadhiisanaya oo ajnabi kaa aan ku qabin waxaa rabaa bajaajleyow maalintii madaalow idinku bilaabo ma xasuusataan bajaaj dambena ma soo degayso kuwa hadda joogana taargaa loo dhiibayaa dowladdu waxay go'aansatay xamar in bajaaj oo dhan horta laga hor istaago warkayga fahmayaa banaanbaxa beritana ku darsada una sheergareeya dowladdu xal uma aragto bajaajka muqdisho amni daray u aragtaa waa sax percentage yar boqolee yar ayay shabaabka ku shaqaystaan 5 ma dhamma inta fiican baa badan dhalinyarada fiican baa badan dowladdu bajaaj gabi ahaanba inay ka taqluustay rabtaa hal mar lama dhihi karo awoodii shacabka tihiin jidaan ila soo mara a iyo b beri shaqayn karo c d baahi u dhimanaya marka maxaa xala magaaja taqaana a y e b y e c y madaxda qaranka waxaa leeyahay bajaajka waa joojin isaga dhiirada dhalinyarada bajaajka waxaa leeyahay halka loo socdo bajaaj oo dhan hadda a e b waxaas ninkan lagu madaalinoya madadaalaa socota musalsal wey bajaaj oo dhan laga taqluusi rabaa haddaad aqbashaan a e b talaado shaqeynayo c d 4 shaqeynayo zad iyo y jamco shaqeynayo baahi maalin ma taqaano
saacad ma taqaana goobna ma taqaano halka loo socdo adinka hadda waxaad mudaaharaadkiina beri idinkugu weyn maxaa AAB bas u shaqaynaya si dhisma maahan meeshaas maaha dhalinyaraya idinka hoos bixin bajaaj oo dhanaa laga takhalusi rabaa warkii waa fahamtay soo maha tanaa cibaado ah marka maalinaa marka igu soo xasuusan doontaaye war booskay jinni maa u warama war waxay iguma soo dego waxna imaba seegaan ee waxaad berita AAB ha u mudaaharaadinine bajaaj leyda dhan inay shaqaystaan maadaama gunooyinka aad soo xareysaan hooyo lamida hooyaday iyo aabba lamida aabbahay iyo walaalihiin aad ku biishaan iyo faraciinaba waalid sariir saaran bajaaj oo dhan waa ina shaqayso laakiin haddii aad dabinkan ku dhacdaan AAB bis maxaa u shaqeynaya CED ha lagu daro waryaada bajaaj oo dhan laga takhalusay waa wake up hurdada ka kaca hal maraa lagu dhiiri karin waa banaanbixaysiin magaalada qasaysiin buuqaasaa la rabin halka loo socdo waa no more bajaaj no more abgaal maqli jirteen no more bajaaja soo socoto aniga mudaaharaada idin dhihi maayo halka loo socoto taas waaye banaanbaxa beri waryaada ku darsada dadkaan u naxo oon u shaqeeya waa idinkee waayahay barnaamijkayga galabnimona intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa Manchester dhinaca ka eegaya waa iska eber finalaha waa soo bixi doonaa aniga City-na wixii aan kala helno ayaan leenaa baqiiq inaan ka dhigan ayadana suurtagal waaye finalka FA Cup bye